nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa shan magac oo kala duwan ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. haddii ay kugu cusub tahay shanta magac aadan horey u aqoon fadlan la sii wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iideystaan. haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. amaa bacd, waxaynu maanta baranaynaa shantii magac uu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. waxaa laga yaabaa adigan idaawanaya inaad u taqaana nabiga calayhi salaatu wasalaam maxamed oo kaliya ayaa laga yaabaa inaad nabigaaga u taqaanid, laakiin nabigeenu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam shan magac oo ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay inuu shanta magac u leeyahay. nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam asmaadeeda iyo magacyadeeda waxaa ka mid ah muxamed oo ah magaca ugu caansan aynu u naqaano. sidoo kale waxaa la yidhaahdaa buu yidhi nabigu axmedna waa la yidhaahdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu axmed, ugu bishaaraynaya waxa weye ummadan inuu iman doono isaga gadaashii nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaciisa la yidhaahdo axmed oo markaa ay ku soo aroortay aayadaasi. sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa ana alxaashir alladii yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati calaa qadami. nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam anna waxaan ahay sidoo kale xaashir kaasoo lagu soo ururin doono maalinka qiyaame gomadahayga ayaa lagu soo ururinaya, lagu soo koobaya dadka ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta qiyaame dadka lagu soo ururinaya. sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa ana almaaxi alladii yamxu allahu bihi alkufr. anna waxaan ahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maaxi kii tirtirayay kaasoo ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tirtirayo gaalnimada ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa ana alcaaqib, caaqibna waa la yidhaahdaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. imaamu tirmidi sida uu soo warinayo waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi wa ana alcaaqib alladii laysa bacdahu nabiyun. anigu waxaan ahay caaqib midka soo cirbinaya oo gadaashayda wax nebiyo ka iman doona markaa aanay jirin, oo waxaan ahay nebiyada kii soo gabagabaynayay ayaan ahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. markaa shantaa magac ayuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.